wararka ka imaanaya gobolka galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in Al-Shabaab xalay ay gubeen guryo ku yaalla deegaanna hoostaga magaalada Baxdo ee gobolkaasi galgaduud. Deegaanada guryaha ay ka gubeen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Biyadays iyo Meegagduub, waxayna magaalada Baxdo u jiraan 15 kilomitir iyo 18 kilomitir. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dadkii ku noolaa deegaanadaasi ay ka barakaceen inta aan la gubin guryahooda. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud Axmed Sheikh Salaad Deere oo u waramay Shabeelle ayaa sheegay in dadka deegaanka ay la wadaageen xogta ah in Al-Shabaab ay gubeen guryahaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Sentralcoop saxa aysan ka haynin guryaha la gubay, balse waxa uu sheegay inay dhici karto in si lamida baraagii halkaas ku yaalay ay xabaaleen. Marka eriyada Baxdo waaye degmada Baxdo eriyada waaye gobol Galgaduud magaalada ilaanimanku waa dhaqlacaadi boqonnaday isticmaalayaan haddiida awlna argagixisi ayeena dee shaydaanka dhiigga raaco kale waa nimanku argagixiso marka meelba hadda ka soo boomanayaan oo aada bay baraagi dad ku dhejinayaan waa cararayaan dibaara dad ku dhejiyaan magaalada Meegduub iyo Biyadays. Guryo kale miyay gubeen mise baraagana way ku jiraan? Dhowrna saaxib maahane haddii la ku run yahay ama waa ujeednay oo dad u jiraa noo sheegay in macnaada meesha ka baxayo insha allah waana tegi doonaa saan guryaha dama tarakoodi karno ay meesha ka gubeen welimaanu tegin haddii la ku run yahay marka waxaan u maleynaya inay barkeedo dad ku dhejiyeen oo barkeedaa degmo gale waa tahay tuuladaas miyaysan ciidamo dadka deegaanka a joogin? Ciidamo dadka deegaanka ay joogaan way u dhow yihiin haddii la ku run nimanka argagixiso waaye marka qoraada soo ato qoraada dhacdo makharka la isku soo adeyn makharka la tukanaya magala marka kana marka lagu jiro dad ku dhejiyan waana ka cararaya. Inta aysan gubin ma jira awaamiir ay siiyeen dadka deegaanka oo ah inay ka baxaan deegaanka? Ma awaamiir ay siiyeen iyo meel hadda ka hor yimaadeen meeshaana ma ahan labada jeer dagaalka inagu soo qadeen tuulooyinka soo mari jireen weeye waxa awaamiir ay bixiyeen iyo waxa diilay guriya dad la tashado ay joogaan meeshaan ma ahan. Aaway dadkii deegaanka ee halkaas ku noolaa? Dadkii deegaanka way barakaceen diilay guriyahay inta badnaba way barakaceen magaalada 190 way ka carareen. Intaan la gubin ka hor miyay barakaceen oo carreen? Intaan la gubin ka hor dad ka barakaceen. Miyaan cabsi laga qabin inay Baxdo soo weeraraan? Baxdo weerar looga dagamayo way ku go-een meeshaan 117 nin bay uga tageen oo khawaarija 17-ka bishii lixaad dib dambana ugu soo laabamayaan waxa dadka u dhawaaqanayaan dee waa xanuunkii meeshaan ku qabta waaye insha allahu tacaala waxaan rajo ka qabnaa inaan meesha hadda joogaan ka soo duulayaan ku xanuujinaa haddii la yiraahdo waddanka annaga askare diintan annaga askare oo wakiilka ah nimanku duulan waaye waa argagixiso khawaarijta hore la arki jira maahan diinta ka inxiraaftay oo muddo musna inxiraafiyo khawaarijta hore ahaayeen. Al-Shabaab ayaa horey sidaan oo kale u gubay xarumihii isgaarsiinta iyo ceelbiyoodyadii deegaanada Cada Kibir, Maarsa, Magiyo, Qaayib kuwaasoo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduuda. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.